And wa'idhim wa salam damantin. Jazawallahu khairan and wala jazawallahu khairan wala lahi gawri. Or lak fi ane runti usame and wahyan rabin and kahalo. Geldon kolay tu kahalay qaran nimada iyo dowlad nimada en aadna wuxuu ugu dheeraadaan u maleeynaa tii qaran nimada sida dib loogu soo celin lahaa abdullahidna wuxuu ka hadlay en midii dowlad nimada iyo hanaankii hay'adaha iyo sida loo soo dhisi lahaa iyo muhiimadda ay leedahay labadana waa muhiim oo sidoo geldon warka ku fur en waxaan idin sheegaa horta en sidaan uma soo qorsheynin waxba waxaan ilaahay isku soo aadiyay laakiin waxaan moodaa inay si fiican noogu gogol xaareen aniga at least inta aan ku dari lahaa marka kuma noqonayo waxyaalihii ay ka hadleen laakiin maskaxda ku hay jiha kale aan aadi doonaa insha allah kuz waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano arrintan inaysan noqonin just dood oo wax la isaga intellectual exercise wixii la dhihi jiray oo kale inaysan noqonin oo lagu kala dareerin laakiin waxaan rabaa inaan arrimo oo xasaasi qaarkiin inaa u aragtiin laga yaabo laakiin inaan ka hadlaan rabaa because waa nagu waajib bas marxalada lagu jiro run ahaantii waa marxalo ka khatarsan tii isticmaarka aad uga khatarsan because isticmaarka cadowgu waa la wada yaqiinay haddaad noorodka joogtay iyo haddaad south joogtay you knew who was the problem waa la wada yaqiin farta lagu fiiqi karay sida la isaga celiyana waa la yaqiin maanta laakiin marxalada lagu jiro runtii yacni dad yaraa wax og dadka intiisa badanna khayrkaasay jecel yihiin qaarna qabiilay ku baruursan yihiin qaarna jagay iska rabaan yacni asbaabo badanaa jiro laakiin hal jihal yacni lagama wada sinna wadaniyadaan ka hadla marka taasaa marka waxay ka dhigaysaa middaan mid ka qatarsan tii hore u soo jirtay intaas markaan iraaho beri dhexdaas February 8th aan ku bilaabo horta February 8th alxamdulilah isbedelaa dhacay isbedelkana waa sidoo walaalkii hore u sheegay dadka intiisa badan isbedelka ashkaas isbedelaysa unay u yaqaanaan dadka intiisa badan laakiin ilaahay wuxuu iswaafajiyey isbedel shaqsi aan wanaag badan ku naqaano at least aniga shaqsiyan haddaan iska hadlo si fiican wanaag badan ku aqaano khayr badan ku ogahay in uu noqday ninkii la doortay oo madaxweynenimo loo doortay kulligeenna waa u riyaaqnay arrintaas waana taageernay anigaan idin hortaagan qaarkiin waxaa dhici karta inaad akhriseen immediately maqaal oon ku taageera ayaan qoray bisha markay ahayd 12 aan u malaynaa 4 maalmood kadib markii la doortay maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa ku soo xigtay marka doorashadii ama selectionkii uu sameeyey oo prime ministerka uu doortay taas xoogaa yar waa kaga ra'yi duwanaa dadka intooda badan aniga shaqsiga ma aqaan khayr badanna waa ku maqlay isaga at least dad badan oo ka sheegaayo yacni wanaag akhlaaqdiisa iyo siduu dadka ula dhaqmi iyo waxaasoo dhan inay yihiin wax fiican qabiilna ujeedadeyda maaha laakiin sidaan horeba idinkugu afeeftay waxyaalahan taabanayaa because qasdigayga waaba intaas haddii warka igu kala go-ana markaan su-aalaha kala qaadanayna insha allah kusii darsan doonaa ilaahay idinkiis marka markii la doortay ama la go-aamiyeya prime ministerka noqonaya maqaal kalaan ka qoray oon leeyahay bahashaan waa khatar sidaan wax inay u dhacdo ma ahayn in su-aalo badan la isweydiiyey ahayd in fact waxaan soo jeediyey inuu madaxweynaha ka noqdo magacaabidda uu magacaabay ra-iisul wasaaraha intiina akhriseen waaba akhriseen intaanan akhrinina sabab waxaan ugaga dhigaayey qorsho kaloo naga xoog badanaa socdo yaa haddaanan indhaha istiraynin kuweenna waxa ogne waxay ku qasban yihiin inay hadlaan maanta haddii kaleeto berrito meel inay soo istaagaan ma dhihi karaan asbaaba sababtaanaan la aamusa ama taasaan la aamusa anigaan idin hortaagan markaan maqaalka qoray
laba saddex qofood oo riili aan qadirinayo afkaartoodii aaraadooda ayaa isoo wacay oo igu yidhi, waxaad sheegtay waa wax beena kuma jiro oo waa xaqad ka hadasha, laakiinse waqtiga aad go'aansatay inaad hadasho waqti fiican maaha. In politics waxaa la yidhaahaa waa bad timing, soo ma? Anigana boqolkiiba boqol aan ku raacsana. Marka waxaan idiin sheegaa sababta oo timingkayga tan dadka waxa u muuqda uu ugaga duwanaan idiin sheegaa caawa. Marka January 14th, 2013 telefoonaa la ii soo diray anoo markaas dowladda mathalaayo oo u ah sidii horeba loo sheegay the special envoy Mareykanka fadhiya. Waxaa laygu yidhi waxa soo socdo madaxweynihii iyo wafdi uu soo hogaaminayo oo waxay u soo socdaan Mareykanka si loo ictiraafo. Hadalkayga si fiican u dhageysta. We are internationally televised, adduunka oo dhanana haddana laga fiirsanaa, and I'm sure in madaxtooyadanana laga fiirsanaa. Marka waxaa la yidhi madaxweynihii waxa soo socda wafdi uu soo hogaaminayo waxay u soo socdaan in la ictiraafo. Waxaan ictiraafay goormaadna go'aankan gaarteen in la yimaado. Anaa markaas mas-uulka ah, anaana markaas straight point of contact kii oo State Department-ka la diil gareynaya wax aan ka ogaana mar. Habeenkii marka ninkii soo wacan waxaan idhi war ma hubtaa? Haayo, waa soo soconnaa, waxaan imaanaynaa bisha 15-keeda. Bisha 10-eed aan isoco. January 10th, 2013. Shan maalmood kadib aan soo soconaa on the 14th aan imaanaynaa, cafwan 14th aan imaanaynaa. Waxaan yidhi 14th aan imaanayna meeshaan wada hadal aan noo socda balbarita aan waco qolyihii meeshaan oo aan ogaada say wax u jiraan. Markaan phone call-kii wixii sameeyey State Department-ka xataa waxba kama oga. May maqasheen State Department-ka waxba kama oga. Marka su'aasha waxay tahay sidee ku dhacday madaxweynihii iyo wafdi uu hogaaminaa inay u soo socdaan waddanka namely America aan xataa State Department kaba la socon? Because waddamada sida Soomaaliya oo kale waxaa loo sameeyey guerrilla diplomats, wax la yiraa guerrilla diplomatsna waa dad oo diplomacy moriyaan awa oo holihiisa meel kale kusoo dhameystay, yacni sharciga ma maro, meel nal ka shidan yahayna go'aan kuma gaaro. Si fiican ii dhageysta. Marka waxaan yidhi haddaad imaanaysaan, I want you to understand, hadday arrintan dhab noqoto oo aad imaanaysaan, kolleyto wuxuunaa la idinka rabaa. Wuxuu yahayna aniga mas-uul kama noqon karo. Haddaad go'aansataan inaad imaadaan, waa risaan garayna, waa idinka fadhiisa. Habeenkii dooda kulul ay noo socotay, markhaati qof been sheegay waxaa la yidhi markhaati fog ama qof dhintay iyo raadsada amaho, aniga markhaatigayga waa Doctor Cabdiwaaxid. Habeenkii madaxtooyadu dhex joogay as a good Samaritan oo na soo dhex galay markaan irwaa risaan gareyna ayuu yiri sheekhu tartiibse bal aan wax ogaano labadaba berisug. Marka waxaan irbahashaan meeshaanay kasoo ureysaa I need to go. Dadkii maslixiyuu ka mid ahaa waa kan Cabdiwaaxid oo ay hor fadhiya waa sugay ilaa ay ka yimaadaan. Maalmihii ay joogeen ay dhammaysteen, waa wada hadal intaas noo socdo. Waxaan iri ictiraafka la idiin sheegaa waa masawir. Haddaad ictiraaf rabtaan in dowladdan la ictiraafsan yahay, in kale website-ka State Department-ka galo, fiiri maxaa ku qoran madaxweynaha Soomaaliya yaa waa, wasiiradaha maxay yihiin, kulli waa kuwada qoran yihiin. That's ictiraaf. Kan kale waa photo opportunity, wax la yiraa photo ah. Masawir aad iska qaadeen waay, wax ziyaaday kuu keenaysa ma leh. Waxaad ku bedelanaysid masawirka ayaa ka muhiimsan marka. Taas waa marka taan isku khilaafay. Marka hadalkaygii horaan u soo noqona, maxaa i kiciyey oo iga hadal siiyey iyadoo bahashii ay bilow tahay? Well, sidii tii hore oo kale igu soo urtay ee tanna u ureysa ma ifaante? Tii hore siday u ureysay ee tanna u ureysa. Marka aniga tan digniinay iga tahay igama aha dadka inaan ka wada nixiyo iraa waxba meeshaan kama soo socdo, laakiin dadka inay foojignaadaan. Madaxweynahana sidoo kale
هدي أوسن هروح أوجين وأنا أوجي حضرت أنا مش أنا كله فقاران أنا كله أنا وح أوجو مهم سنو حواي إن أنفهنه وزارة دا الرماه دي بد خورشينت خيراتك يا قبن دون سدح ذاس ما سدح لأميني كرين نقن دونان ما سدح بيرتي إبنيس you know selling the farm for drug addiction you know كميال يريرو دات كلاسيي إني قاتان وحو قضاء محليرا بيرتي يردنو فامريك يكون ولادو وسوق جينا موت مركا وحان كوض وحوا حديثا إيجا وح أجين كل يتعاون وشيقوه انت انا صومالنا وقت انت كرهتنا مغلوعيس هدان تاس مركز الاسكجرين ودن كاس هدا باهيدا هيسو و ابارتي كوابست و ان ادعينينو و مالين كستانا دقال كجرو لباتن اي لحسنان دولاد الان انتاس اي ان كبغن اكو صوبح دونت الهي مكس اي هوب ان انقلدنا لكن كل يتاني واجبي قوتا هيو انتاس انا اذين شاقو مركز محا حل نقون كروا مدوا اذين شاقتي اهد ان وحك السلق فوجقنا تن لباد وحوا سياسة هذا استراتيجي أديق وذنين غير كاقاوت قفك كهرفة ديو استراتيجي وماشا اللي هذا هدينا ماشا كسعوني اني تيسا سعونيس at the end of the day تيسا لميل مارينا وين دعضا شراء الآذا هبين إيمالا انتي انك سوقيب يشي دولة دوات وقتين مجر وحل اسكرد حلي institutional memory الاسكودي دي بمجر كوي هوري دولة نمذ وقنسو شقينا ايو خبرت الله وحي قين ووضع بحان قار لنتيه قار ومتقانا كقوستيه قارن لسو دوي سنين ساسا لو بدين كوي كلاتنا أفر سنو جروغ سنة دو جروغ لح بلو دو جروغ انفرميشن كو هاي حتى غفك لو مديب لو ما باس غري مركا تي هورا دعضي مقالان ساقنا كقري 2 weeks 2 weeks مركا ارنتو دعضي 19th of January واريزان غري واسك ديبي هلكي ومركو إركاس مرأي مدحوين حسن شيخ محمود بابلارة تيجي سئ مريس دقنين تناوح واي those of you English كآخرين واحد كل نقطان مقال لي راهو door ending doormat politics doormat كواتقان doormat politics doormat politics كيا سعود محن كده حلنا مرك مصور كاس يو إماتن كاس أو قدر لقى صوغل دريشد لقى صوغل إن ودن كل يقول لي 1 billion دولار دينا قار ما لقاته 1 billion لب billion حوجا يو كسور عن أم لينا واجي دولة محمد سياد برا لقاته واسدح جبار أنت لما تنسى نكذب سيديو يصعد عزابتك هو يصعد هذه أولي توك صنع أنت رسكنا وكو قصي صعدة كوان دلنا كوي دلان يكوي سي دلان ما بحين كران قصد دقيقة مركض مقالك أخر سلوحة أركيسا وحوها ورقودي فرصة مدان يقان أقوان تان له الله بحيو ديما كان يتها أقاذان خيرات كان لو دتك الله صحيحة ها أقاذان قرقورتان كان لا تتاقي كرنا ماش محيه وحا صوتنا مهم تيو حالي رمايا أنا مصورة مصوصوعن مصور كتاسو كان نمن كيساس كشقيي يقرا لا هذا وحن دريم وحن املينا قاركين انات يعني ورنا امقلين قارن انات ودنقتان حتى دين قبيلات امام قيس واكحما لكن وحن وجهد اني معها ما انا لا ترتبن يعني معارضنا ما كو اهن ميد كود او ترتما مدحويننا ما تاغيرن على فكره انكلودين محمد عبد الله فرماجو ان ميلسو استاغما دين انكاسا ددك كلا دام sababtan uga dheeraanayna waxa way baashaan inaan siyaasadeeyo marabin laakiin ina xaq ka hadlo waarbi oo aan runti yani dadka soo hor dhigo mushaakilka iyo dhibaatooyinka hor yaal marka Soomaaliya u taala sidii wax u xallin lahayd in marka waa soo gabagabeyna waqtiga maxay yahay miya okay aan bubsi marka misaadoon ku soo noqdo okay en marka muhiimad waxa ah saddexdaas wasaaradood sidaan idin sheegay inuu ilaashado madaxweynaha cusub in midda kale tan reconciliation ka arrinkii ah horena waa uga hadalnay meeshan goobtan anagoo taaganan aan ka hadal midda kale system ka in la bypass gareeyo walaalkeega dhaqso waxaan u kormaraa kuwa la sheegay points kan
system كإن لا bypass كريم معناها داد اعتماد كأقول لنبؤية أما اللي جري مسجع عاد هيستوى لنبؤية إن أو حالنا لقاسو endorse كريم أما أتكتدو كيتني يديكو السلام إنسان لوصام مسوي أنت بهدي ويا وحكو يعني حلال كاردي جاي good luck because سيدي كل ما أنا يسوى أجنة فهمت شيء كذا سوا أرجنة مقعدوا ناس ببدل يسمه شيء كل ما أنا يسوى قرن نمي إيو مو حصل المجرى صار كمركو دتك كده واحد أركي صار reality أكهر إيمانيس فرماجن نجوا ذا يدل ليه دنا فسوا أرجنة إن مدة كلياتنا وحوي وحجروا جدي ولي إن لما مقعاب أنا واقبه ولو نقضوا ديلس كان أما هشيفية ذا لو قصوا قال مجدي قال كمجدي لو قصوا صحيح نوعي دونان هذا صوم أويل وا one of them إذا سكلي ما أنا وحن قبائل ولي دائما كإن لو نقضوا وحكستين لو نقض حقا أنا أقول لنا إن الحساب تم سيدي وحن كل عين يا أقول هذه يا أقا إن هو متقانا ها إن أنت صور لنوين مارك الأس but not least إن وحجروا هدو كلا سفارة داجروا أنا هون مدنا مقعابينين oo lacagahooda waxa bixiyaan dawladahaas ay Soomaaliya ku midsalaan midsalan qofa waxa laga diray in dawladda Soomaaliya inuu midsalo country x yana qofna gardareysan country x markuu tago country x la lacagtiisa bixiso marka ma qofkaas ma country x uu shaqeeyaa mise Soomaaliya uu shaqeeyaa marka taas horti in la bedelo way automatically lacagaha ay ku deeqaan wadanka waa inay tagaan wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibaddana soo ansixiso that creates checks and balances waxa loo baahan yahay marka taas waa marka waxyaalaha sadeysan isbedelin sheekada meeshii ku dhamaaneysa hadaan qori karnaa chapter kaas wajazakumullahu khayran wassalamu alaykum